فؤاد أحمد قدوميها حرير كوبتة عقتا سومالي لانا يا مركي وقهوري سيقار كميدا ورفيدياي كافافاهي كسيي كهور استاقا لقهور استاقا يقرون كوبتة عقتا مقالة بربرا هل كاسو حرير كوبتة عقتو ترتن عياري ذاي كقبنا يين مدوني كيودن بيهي وحن ودني كوبكا كوبكا دالكا أو كوبكا قوليستياشة هوريا لدى قبلاد سومالي لان يعاسمدو عكو كلمان أه كوب كنادية ده قبل هذا سومالي لان سنة كنا عن أخر شيء نادي له يراني نكدعه مجال هذا آت كوك روح تبدأنا ونشعلنا هاي بربرة وانوقن ده نترتن كاين سوقي مادن سديد كحاد وككل السعودية قبل هذا دلكا يعاصم هذا قرشة عاصمة دو السعودية رنتي واحد شيء الحيرة كبدا عقتي يسدوا كله وسير كوزارة ده دنيا رضي عيارها هدا لبدري مدن باص مرة qorshaha soo qorsha cad buu aha oo aan waqtiyadii hore ka wada hadalnay wasiirka ay ka wada hadleen duqa degmada berbera iyo wasiirka ciyaaraha iyo aniguba meel fiican baynaa runtii noo maraysay waxa aad u soo dhaweeyay meeyarka inkastoo aan sugaynay waqtiga saxda ay koobku bilaabmi doono inaanu shaacino oo runtii aan rajaynay waqtiga qabowga inaan ku beegno bilaha berbera ay tahay qabowga bisha November iyo December safar kayga dorhaatana wuxuu daarnaa uun in aanu garoonkii bal halku yahay hawsha marso aanu tagno marka runtii garoonka markaanu meesha tagnay adigu hawl yar bay iska ahayd wax sidaa u sii way runtii ma ahayn waxaan la ku wargeliyay uun in garoonkii la yiri ma garanaysaa hala soo maro runtii meel aan markaa hadalku dee aanu ka wada hadlanay aan oolin oo qoladii wasaaradda u joogtay degmadu runtii nagu tiri markii dambana si fiican u tii garoonka waxna ka joojiyay ma jiro waanu shaqeyno garoonkii waanu tagnay waxaa nagu helay safarkayga shirkadda sagal jad oo iyadu waday runtii in ay dib u casriyeen ku sameeyso dhanka advertisementiga garoonka oo ama licensing boards waxa loo yaqaano ama tii garoomka lagu wareejinayay ka waday runtii kulanka waxa si fiican noogu qaabilay duqa degmada oo na soo dhaweeyay xafiiskiisa nagula kulmay markii dambana runtii qofkii nagu yiri garoonka ha tagina runtii waxaan u sheegnay agaasimihii runtii isagu shaqada lahaa aanu ku nira arrintaasaa jirta maxaa runtii markaa wuxuu arrintaa waxaan doonaa inaad iska aragtaan adiga iyo qofka amarkaa soo fuliyey laakiinse wax dee sidaa u sii weynayno hadda buunbuunin karno maaha waad ogtahayo federationka kubadda cagta somaliland doorashuu ku yimaadaa shaqada uu qabanayana waa shaqo cadoo la garanayo inaanu tartamada diyaarino inaanu qorshayaashooda la nimaadno iyo inaanu fulinaba runtii waa wax ku cadda suurka xidhiidka kubadda cagta somaliland oo annagu hadda muddo xileedkeeda aanu ku fadhino marka alxamdulillah hawshu si fiican bay noogu fishay hawshii way noo qabsoontay si fiican bay noogu qabsoontay garoonkiina waanu tagnay isku daygaa yar runtii shaqsigaa wasaaradda ka shaqeeya uu isku dayey dee annagu kolley waxaanu kaga jawaabnay warqad qoraala oo aan mar dhaweyd ku wargeliyay agaasimaha guud in warqad aan u gudbiyey aan kaga hadlayay warqadaas runtii in shaqada qof walba shaqadiisa lagu tixgeliyo lagu ixtiraamo geesta kale ee guddoomiyuhu waxa uu si weyn u soo dhaweeyey wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha de waxaan u malaynayaa dad badani sidaan u garanaya wasiirka u garan maayaan wasiirku waa wasiir sportsa dadka ay sida gaarka u wada sheekaystaan ayaa taariikh nololeedkiisa dhanka ciyaaraha ka warhaya saaka u dambeysay waxaanu ka wada hadlanay runtii nabarro badanoo wuxuu tusay ku dhacay waqtigii uu ciyaartoyga ahaa meelo badan uu ka soo ciyaaray dadku ma ogasa taariikhda waxay ogyihiin inuu injineer yahay civil engineering oo xaggan dee howlaha guudna uu hadda wasiir ka ahaa laakiin marka backgroundkiisa kale waa nin bulshada ciyaaraha aada u jecel daneeya ciyaaraha markuu yaraa ciyaartoy ahaa oo ciyaari jiray ilaa haddana ku xidhan dhalinyarada dalka meel kastay joogaanna runtii daneeya horumarkooda marka waxaan leeyahay marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo runtii gartay inuu wasiir qambi ka dhigo xilligan wasiirka ciyaaraha runtii wasiirkii horena waan ku ammaanayaa wax badan ayuu qabtay oo dee maanta waxaa markhaati madoon ah anigoo ah guddoomiye xidhiidka kubadda cagta federeshanada noocaasa oo dee in dalka isagu runtii markii ugu horreeyey uu gaadhsiiyey doorasho somaliland oo dhan runtii lagu doorto xidhiidhka kubadda cagta iyo xidhiidhada kaleba batri koosaar maxamuud telefishinka sahan